وفتي ككوبان وسيرو يهوغان كسري حسبي محافظ ككلمية واي كمد يهين قدومي كحيقين ككوباد حسبي قاسي أفايين كحسبي ككلمية وسير دولة وزارة مالية دا سومالي لان يو وسير كحيقين كقاشان ديقا سومالي لان ايا مان تا كرمير كو غالا بحيي ديقان ندا يبه چيدالي يو كلمية ودقم دا عير قابو كاقا آدن دان كوغوي باري كواسي واي كسعوتو ديوانجلين تاوعد بحياشا سومالي لان وحنا وقدوميا حسبي ككلمية يو وفتيقي سان سعودال ku weheliinayay ay goob goob boqdeen isla markaasina ay warbixino ka dhageysteen mas'uuliyiinta goobaha diiwaangelinta codbixiyaashu ka socoto may wax walaal ma jiraan si fiican baa hawsha socota ila markii la bilaabay la yahay la yahay commission keenay sidii kuma leedahay si fiican ha xalana sifir mis waxana deegaanadaasi waftigan ku soo dhaweeyay madax dhaqameedka waayeelka wax garadka haweenka iyo dhalinyarada deegaankaasi xukuumada iyo mas'uuliyiinta sarsare xisbiga kulmiye waxaanu idinku soo dhaweeyneynaa tuulada kulmiye diiwaangelinta aanu shalayna halka waa joogay waa wacyi gelinay diiwaangelinta waa qasab waa la qaataa kaarka si fiicanna waa uga hayo waa la socdaa si fiican baa u gashay reer kulmiye waana ku maadsan tihiin siira gabagabeeya jiidaha idinku dhowlaweyna gaarsiisaan runtii aad baanu ugu soo dhaweyneynaa magaalada Jiidali waxaanu ku mahadnaqaynaa booqashadan ay maanta halkan ku yimaadeen marka iyadoo ay tahay dawladdu ugu waxqabadka badnayd maanta in loo timi bal inagana waxay noo qabanayaan kulli waa weydiin doona waxaan leenahay ku soo dhawaada Jiidali ku soo dhawaada iyadoo ay ku socoto iyadoo ay noo socoto diiwaangelintaasoo meel fiican anaga noo maraysa maanta halkan ma maleen maayeen 20 ka sanadood xisbiga kulmiye madaxdeeda iyo dowlad heerka sare ee maayeen laakiin dadku waa dad u helan taageerada dawladda iyana la shaqeynta alxamdulillah rabbil alamin haday maanta xukuumadii iyo xisbiga xukuumihii ay yimaadeen waxaan u maleynayaa iyaguna inay ka dadaali doonaan baahiyadka ay sheeganayaan iyo wax tabashadood waa magaala ahaan iyo madaqad ahaan way soo dhaweeyneena wax maanta de ololna ma jiray aad u maraynaysaan meesha waxa way diiwaan gelintu inay say u socoto waxa Soomaalidu ku mahmaada war in dhaadhaama waad nala aragteen ilaa shalay ka yuuba dadku ku jiray waxa ku yar dadka een goobaha inay codayaan diyaar bay u yihiin waa la diiwaan gelinayaa waa ku tawbe aad iyo aad baan idin soo dhimay haakar uu yuuba la yiraahdo waa meel nabadeed labada beeshi laga bilaabayna waa haakar ilaa maalintaasna oo 93 giina ilaa 91 giina anagu Soomaaliland baan u ahayn waa la shaqeynayday haddana waa la sii shaqeynaynaa afayega xisbiga muhaafidka ah ee kulmiye Xasan Maxamed Cali Gaafadi ayaa isaguna bulshada deegaanadaasi halkaas kala hadlay marka waxaanu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa in maanta u heelantayna diiwaan gelinta gashaan walaalow ma naasoon waana aragtaano calamo iyo koofiyado iyo xoomo sidano waxaanu doonaynaa inaanu idin kala qayb galo dhiirigelinta iyo wacyigelinta diiwaan gelinta maalintaan wax idin ka doonayna waa idin manaynaa anagoo maryaha yagi sidana maalintaasana waxaanu siinaysaan aanu oran doontana aanu sheegi doontaan gudoomiye ku xigeenka xisbiga muhaafidka ee kulmiye maxamed kaahin axmed oo kormeerkaasi kadib halkaasi ka hadlay ayaa bulshada deegaanadaasi ku booriyay qaadashada kaarka codbixiyaasha Soomaaliland adigii raggaa gura aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa annagu waxa weeye xisbiga kulmiye aanu nahay oo hoggaankii xisbiga iyo golo xubno dawladda ayba ay ka kooban yihiin ceeri gaaba iyo gobolka Sanaagaleen intii laga bilaabay waanu ku sugnayn ololay imika uma socono waayo Soomaaliland imika shaqo qudhaynu wada hayna xil qudhana waynu wada hayna xilkaasina waxa weeye in la isdiiwaan geliyo saaka intan ergaaba barigaada waan soo marnay kulmiye waan soo marnay Jiidali wa idinkiina geeyay goobta halkan ee Birxamarna waanu maxaan ku dhaaday waanu soo marnay waxaanu ugu soo horeynayo gobolka ugu soo baxnay halkan aanu ugu farinta qudheen deegaanka farayno farinta qudhe boqor iyo gudoomiye labadaba aanu idin soo gaarsiinaynaa waxa weeye waa in diiwaangelinta la galo dadku waa inay diiwaangelinta galaan Cabdiraxmaan Axmed Ilsaarud magaalada Ceergaabo